jahwareer siyaasadeed ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhanka kalena madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in uu ku go'doonsan yahay bartamaha magaalada dhuusamareeb. Arintan ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyay uu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya kulamo ka waday magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Jahwareer iyo xaalad siyaasadeed ee kacsan ayaa ka taagan magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib markii uu halkaasi tagay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xalay magaalada dhuusamareeb ka dhacay kulamo ay wada qaateen wafdi ka socda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna, isla markaana la doonayo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa madaxda Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Waxaa xali baaqday kulamo lagu ballansanaa inay wada qaataan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna ee fadhigoodu yahay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana la sheegayaa in kulamadaasi uu diiday madaxweyne Xaaf kadib markii loo diiday inay gudaha u soo galaan magaalada dhuusamareeb ciidamo isaga u socday, sida ay sheegeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan. Dhanka kale, maanta ayaa la filayaa inay kulan yeeshaan odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, kuwaasi oo ka socda dhanka madaxweyne Xaaf, islamarkaana raadinayo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada iskhilaafsan. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, ciidamo fara badan ayaa lagu soo daadiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona laga cabsi qabo inay gudaha u soo galaan ciidamo taabacsan madaxweyne Xaaf, kuwaasi oo shalay soo gaaray duleedka magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug. Waxaa hadda dhacday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen in Galmudug ay ku sugan yihiin wasiirkii arrimaha gudaha iyo xildhibaano la socda. Waxaan doonayaa marka sidaa awgeed inaan ummadda reer Galmudug meel kastay joogto aan baaq uga jeedino, oon halkaa baaq uga diro, oon dhaho war reer Galmudug hadday leeyihiin culimaaudiin, hadday leeyihiin ganacsato, hadday leeyihiin indheergarad fadhiga ka kaca, arrintaa fiiriya. Waad u jeeddaan meesha loo wada Galmudug, waad u jeeddaan in wasiirkii arrimaha gudaha oo dullaal ka ah kursigiisii siyaasadeed inuu saakay Galmudug ku sugan yahay, asigoo dullaal ka ah kursigiisii oo kumbaromays ku gelaya kursigiisii, ma gara karo dhibaatada intaa la eg waxa u geysanaya inuu kursigiisa dullaalo oo uu noqdo nin kursigiisii iibinaya kuna bedelaya baabi'inta Galmudug. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan halkan sidoo kale tabaaq uga jeediyo guddoonka aqalka sare oo ah halka metesha maamul goboleedyada inaysan indhaha ka fiirsan xaaladda Galmudug ay dowladda dhexe ay ku haydo, oo shacabka reer Galmudug dhibaatadii gaartaahi ay naqanayso mid gaarta dhammaan Soomaaliya. Mana dhici karto in Galmudug dab ka kaco ee gobollada kale ee Hirshabeelle ka badbaado oo Puntland ka badbaado oo Muqdisho ka badbaado, ma dhici karto. Marka waxaan leeyahay intaan dabku qolo kastaba gurgeeda ku gaarin, guddoonka aqalka sare arrintaa ha ku soo baxo, guddoonka aqalka hoose ha ku soo baxo, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay waraadinkuna fiiriya xaaladda, ma aha waxaa la idiin doortay inaad hoteelka xamar ku yaalla iyo xarunta madaxtooyeynta u dhexayda inaad metashaan, Soomaaliyeed metashaan. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee dhibaatada aad aragteen ay ku haydo dowladdii aad adunku sharci ilaalinta aad ahaadeen, ood arkaysaan in saaca hadda la taagan yahay meeshaad aragteen ay marayso xaaladeed. Intaas ayaan ugu baaqayaa mar kale dadka reer Galmudug dibad iyo gudo meel kastoo joogtaan, waraayihiina ka tashada, war cid idiinma maqno, ceelna idiinma qodno, war ubadkiina aayuhiida ka fekera, war aayaha damba ka fekera, war arrinta hadda meesha ay ku waddo dowladda dhexe in 2020 kursi inay nolol ku gaarayaan iyan kaleta aysan kala helin, nimanka doonaya in saaka baabi'inta Galmudug ay ku helaan adinkuna ka hortaga.
waxa isa soo taraya baaqida loo diray dawladda dhexe ee Soomaaliya ee ku aadan in faragelinta ay ka deeyso dawlad goboleedka Galmudug. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Dr. Ahmed Nuur Maxamed Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay agaasimiyasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, kalluumeysiga iyo tamarta. Dr. Ahmed Nuur Maxamed Cabdi oo agaasimiyasha guud ku booqday wasaaradaha ayaa kala hadlay wixii u qabsoomay halbeegada ay ku leeyihiin tubaha qaranka ee ay ballan qaadeen in sanadkan 2019 gudihiisa ay ku fuliyaan. Intii ay socdeen kulamada oo qayb ka ahaa qorshaha isla xisaabtan daahfurnaanta iyo hufnaanta oo loo daadejinayo heer agaasimo guud, ayaa Dr. Ahmed Nuur waxa uu warbixin ugu dhageystay agaasimeyaasha guud, waxa uuna kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan ku guuleysiga qorshayaasha sanadlaha ay horay u ballan qaadeen. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa sanadkan bilowgiisii waxa ay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre u gudbiyeen halbeegyada iyo qorshooyinka hortabinta leh ee tubaha qaranka ay ku leeyihiin oo ay sanadkan gudihiisa doonayaan in ay ku guuleystaan fulintooda.